السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام لما أنتنا أصحاب تم ملك سوء دونك أكجوكتين أهلا وسهلا سوء الوادك سوء الواد الجرلك فإزيز ولد ملك سوء الدنيا ذا أكجوكتين وحايد الله يا فرحة دي عاف ما تكجوك إن شاء الله أحبابي سوء الواد ما أنت فيديو جين وحانا وبسمينا يا ماسك إندها إيه أو إندها أو تلقلني ماسك وحواي إندها تجاعيد كإن من مين تأيو لاب لاب كإندها قلا إيو برر كإي من مدوغي وحاصلنك قادسه ما شاء الله ماسك فعال هو يسفي عن وشقينا يسمرك وجوه رئيس استعماشين إسلام مركي وأركيسين نتيجة هذه ستة صلاة وضن يعني مر بمركز دم بيس إندها ما شاء الله وحواي وحين قناين إند أد وقرح بدن أو يعني مد مذو يبرر يمين يحصلن بقى لو أركين إنه كال إسكار وقرح بدن إندها قناين إن شاء الله مركز صور هذا أصحاب فيديو جانا لايك ده شير نقدها قبلها أصحاب تيني إيه الكينة هدي أنا وعصب تهم ركوا جهر سأنا صوب بقتين وحن كلية هاي أهلا وسهلا سلوا وسلوا وينايا جنالك سبسكرايب ده جنب ليل كان فرص فيديو يا شو عصب أن سو جلن ستة سو أرتدي كوك صور عن إن شاء الله أدي هذا إذا كم هاد علنا يا دمن تين سلوا هذا مركول على هيك قالجة ألعبت أنا أباهنا يا أصحاب تا ألعب وحوايات وفضت سد حدا شيء بس ويا أباهنا وقسم يا سنة إنه إن ماسك دين عندها ما أنت سدح شيء واي لكن او كلا ددرن او ما شاء الله اي او عندها مركيا ماسك او قدقنا او استعمالنا نتيجة في عنا نكيلين ان شاء الله وحامشان ايا الفلاكسيد فلاكسيد كنو حانك استعمالينا اللي بقاتو وحاك لو استعمالينا اي نسسين او ايدن اللي بقاتو ايه iyo ukun ukuntana waxa way hal xabba hadii aan tusinayo laakiin sala waxa baan isticmaaleena ukuntana kulligeed ma isticmaaleena waxaan ka baxsanayna qaybteeda cadale marka aan saddexdaas sheebay waxa maaskada maanta aan ka dhiganayna insha Allah marka hore waxaan sameynayaa waxaan soo shiidayaa flaxseedka iyo sisinta ukuntana waxaan ka soo qaadanayaa qaybteeda cadan ka soo baxsanayaa ka bacda isku soo noqonayna insha Allah waatana markii aan soo shiidayna si fiican u soo shiidayna sisinta iyo flaxseedka ba yaani si fiican in loo shiido way oo powder laga dhigo waata samarka markii aan soo shiiday saasay u ekaadeen waxaan ku soo shiidayna makiinad digirta oo heelki oo qorfaha lagu shiido ukuntana waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun aan ku qasanayaa in maaskada biyo iyo wax kale lagu qasmo ah ukunta qaybteeda cad ah bas li loo isticmaalayaa lagu qasaya ukunta hadda aan isticmaalo aan ku qasto waxa way ukun waa weyn waay lacal hadii ukunta ay ku yaraato xataa in biyo iyo waxba kale ha u isticmaalin waxaan ku darsanaysaa ukun kale ku darsanaysaa haddii aad rabtid in flaxseedka iyo sisinta hal hal qaado waa qasa kartaa ani laakiin hadda waxaan ugu talagalay inaan talaajada aan gashto oo yacni si toos ah u isticmaalo haddana waa diyaarsanaynaa maaskada waa isku qasaayaa sisinta waxa waaye laba qaado iyo laba qaado oo flaxseed ah ama qoondar iyo laba xabo ukun ah labada xabo oo kun qaybteeda cadde ah maasha allah alaab waxa waaye kaal iska arag ah si fiican u shaqeynaysa marka ugu horeysa oo indhaha maaska uga dhigatidna isla markii arkaysa isbedelka haddii si toos loo sii wadana maasha allah waa arki doontiin isbedelka yacni oo indhaha iyo se isku bedelaan haddana si fiican isugu qasaayaa wax waaye ahem shay si fiican in loo qaso oo hal kareem ay noqdaan oo kuskus ay yeelanin marka waa qasaaya si fiican isugu qasaaya qaadada kaligeedna yacni waxa waaye kuskuska marka baabi'inaysa marka makiinada u isticmaalaya makiinadan ku shiidaya flaxseedka asxaabta wuxuu leeyahay vitaminaad waxaa kaloo leeyahay omega 3 iyo omega 6 maasha allah wejiga maaskaa looga dhigtaa indhahana sidoo kale maaskaa looga dhigtaa timahana waxa waaye maaskaa looga dhigtaa maskaadkiisa iyo saliidihiisa iyo kulli yacni hore u soo sameeyay jenalka gabdhaha nagu cusub jenalkay ku arkayaan insha allah haddii ay hoos u degtaan faa'iidadiisa faa'iido aad iyo aad cadiim u ah waaye maasha allah sidoo kale sisinta iyadan waxay leedahay omega 3 iyo omega 6 waxay kale leedahay vitamin e skinka aad iyo aad ay u qurxisaa sidoo kale timaha maasha allah sisinta saliideeda waa badan qaana anaka dhan waxa waaye aad iyo aad ay u fiican tahay timaha iyo skinkaba ukuntana waxa waaye qaybteeda cadde ah waxaa ka buuxo brotein brotein-kana waxa waaye wuxuu naga saacidaya collagen-ka yacni indhaha laablaabka galo bararka miinta iyo waxyaalahaas dhan oo yacni unaga saacidaya marka saddexdooda markay ishelaan oo maaska indhaha looga dhigto maasha allah tabaarakallah indhaha waxa waaye dhibka soo gaaro yacni dhibka ku imaada sida maxaa la dhahayay qosolka oo kale laablaabka u sameeyo bararka
dhafarka madmadowga indhaha galo waxyaabahaas oo dhan waxa way ka nadiifinayaan way ka qaadayaan khalas way haddana asxaabta maaskada saani diyaar noogu tahay maasha allah waxay noogu soo baxday maaska oo jileec ah oo naacim ah culbadaana markaan u soo diyaariyey aan ku shubanaynaa oon si fiicanna usoo dhaqay si fiicanna usoo qalajiyey marka culbadaana ku shubanaynaa talaajadaana gelinaynaa laazim talaaji in la geliyo waayo oo talaajada laga isticmaalo qabowgana ma lagu isticmaalaya marka talaajada markaa kasoo bixisid hore inaad ka marsatid ma aha banaankaa dhigaysaa markii waxyar ay aragtid inuu qabowga oo ka yaraaday markaasaa isticmaalaysaa insha allah sida loo isticmaalayan waxa waaye indhaha marine indhaha hoostooda marine maaska waaye yacni sida maaskada wejiga loogu baray oo kale a indhaha u marinaysaa khafiif ma u marinaysid si fiicana u marinaysaa markaa marinaysidna waxa waaye xoog ha u marin iska ilaali yacni indhaha waxa waaye iskiinkoodii iskiinka wejiga ma islaha indhaha iskiinka waa la ilaaliyaa calshaan waxa waaye khafiif waaye ma aha sida oo iskiinka oo wejiga oo kale waa marinaysid tartiiba u marinaysaa waxaa ku haynaya marka ilaa nussaac nussaac kadibna waa ka dhaqaysaa markaa ka dhaqaysiina xoog ma aha in loo sheegto si tartiibaa la rabaa in looga dhaqo maaskada marka laga dhaqana waxaa fiican in oo kareem loo isticmaalo kareemka indhaha ama in loo isticmaalo saliid ama vaseliin oo kale in loo isticmaalo markii la isticmaalayana indhaha waxaa loo isticmaalaa farta yar farta ku xigto fartaasi tood ah waxay tahay faraha way ka daciifsan tahay waxaa loogu talagalay indhaha markii oo kareem la marinaayo yacni fartaas daciifka in loo isticmaalo oo loo mariyo si tartiib oo khafiifan in loo mariyo yacni markasta waxaa fiican indhaha hoostooda in la ilaaliyo lain indhaha hoostooda waxa waaye skiinkooda aada iyo aada u khafiif u yahay sida skiinka wejiga ma aha si dhaqsiyuu ku halaabaa sidau kusoo noqdana waxa waaye way adag tahay marka in lagu dadaalaa fiican oo la ilaaliyo markasta waxaa kaloo idin sheegaya maskaadka wejiga la marsanaayo indhaha waa laga ilaaliyaa indhaha ma loo isticmaalo indhaha waxay leeyihiin maskaad khaas ah sida maskadan oo kale hadda indhaha maasha allah markaa marsatiin waa arki doontiin waxa waaye markaa marsatiin isla markii waa arkaysiin maxaa la dhahay isbedelka sidoo kale kareemaadka xataa kareemka wejiga la marinayo ma loogu talagelin indhaha in la mariyo kareem khaasay leeyihiin indhaha in loo isticmaalo oo la mariyo marka indhaha waxaa fiican markasta in la ilaaliyo oo la dhowro oo yacni wax walba layska marinin xataa markii oo la rabo in masaaj loo sameeyo ama markii la rabo maskaadka iyo kareemaadka in la mariyo si khafiifa la rabaa marka waxaa loogu talagalayna farta haddaa idin sheegay farta oo yariista farta ku xigto in loo isticmaalo insha allah waxaa rajaynayaa asxaabta inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen aada iyo aadan umahadsantiin daawashadiina quruxda badan videoga like dhaha liketana ha ka tegin inshaallah liketa hilmaamina sheerna u dhaha gabdhaha asxaabtiina aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa inshaallah waxaan oo ballan ah videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.